بسم الله الرحمن الرحيم آد بدن سلام يا صحافة دا وحن مانتا جعلنا نلوى دا ورمتيات كي اما قواما دي ايو قضبا دي اسكورتا شركي قد فولنتا جوحة ما دامي مرحلة دا مرحلة مهمة اوتا هاي ومدين يجيس كافركي يو ايتوبيا با وقهرين وحو فلنقية قد فولنتا حولها ururka xilligan iyo marxaladan doorashooyinka iyo duruufaha la marayo sidoo kale wuxuu ugu dambeeyay wuxuu goluhu soo saaray baaqan soo socda qodobka koowaad wuxuu goluhu bogaadinayaa aad u soo dhaweeyay xabad joojintii ay dawladda ama xukuumadda federaalkii ku dhawaaqday xukuumadda reesaare Abiy Ahmed oo dagaalkii ka socday gobolka Tigray lagu soo qabojiyay arinta aad bay u soo dhaweeyeen ururku iyadoo mowqifka in isla markaana waxaan bogaadinaynaa in xalal nabadgelyo arrimaha khilaafka siyaasiga iyo tabashada qoomiyadka in wada hadal nabadgelyo lagu xaliyo sidii uu awalba ahaa mowqifka ururku oo markuu dagaalkan bilaabay aan u sheegnay bilaabmahayay ayaan marka la ku celinayna in wada fiican muxuu ahaay lagu abaaro waxa marka la aan mowqifka ururku yahay oo soo dhaweeyna inuu dhaco wada hadal iyo dood ama dib u heshiisiin la dhaxdhigo qoomiyadka kala duwan Ethiopia ees mandaaf badan iyo tabasho badan u dhaxayso sidoo mowqifka ururku ahaa ama ururro badan iyo xisbiye badan ay qabaan iyo xoogag badan oo Ethiopia iyo wadanka dibadiisaba oo urur xoogag caalami ah ay qabaan in xal lagu dayo muxuu ahaay wada hadal lagu dayo khilaafaadka Ethiopia sida daraadeed waxaan soo dhaweynaynaa in muxuu ahaa qoomiyadku ay ka qayb galaan wada hadal ururada muhiimka ah iyo qoomiyaduhu in laga wada doodo oo go'aan mideysan iyo hanaan mideysan lagu xaliyo dhibaatooyinka yaala qoomiyadkuna ay isu soo bandhigaan khilaafaadka ismaandhaafka muddo dheer soo jiray qodobka saddexaad waxaan goluhu wuxuu ku baaqayaa in shacabiga Soomaaliyeed ee Somali State ay minnimadooda iyo deganaanshahooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan marxaladan ay gacmaha isqabsadaan si ay u qaataan kaalinta ku habboon danahooda iyo doorka danahooda ku difaacdaan doorka ku habboon ay kaga qaataan isbedelada muhiimka ah iyo dhacdooyinka saameynta leh ee iyagana saameeya geeska Afrika iyo Ethiopiana saameeya baaqa ururku kaasoo ahaa waxaan jecel lahay in shacabiga Soomaaliyeed uu maanta fursad u helayo inuu midoobo nabadgelyadiisa ilaashado gacmaha isqabsado tallaabooyin ku habboon maarta ay si wada jir u qaadaan doorkoodana ay ka qaataan xuquuqdoodana ay maartay ay buuxiyaan kaalinta xuquuqeed ee ka maqan ee laga sugayo sidaas ayaan rajaynaynaa baaqa ururku sidaas dadweynaha Soomaaliyeedna insha Allah wada tashiyada iyo dhacdooyinka iman doona waan ka wada qayb qaadan doonaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh